ila daawo waxaan goob joog u noqday dadka oo tubada biyaha laga dhaansado loo fasaxay. Gaari dameerada wali safafkooda ayay ku jiraan. Wax ka yar toddobaad ka badan biyahan warta kuma sii jiri doonaan. Waana biyaha keliya la cabo, wax lagu karsado, dharkana lagu dhaqdo. War caday, biyaha waxaa ka soo saara haanta iyo tubadana geeya waa qalab ku xidhan soolarad ceeda ku shaqeeya oo aan awood badan lahayn. Taas ayaa sabab u ah in dadka safafka ay ku daahaan. Ma muuqato qorsho baahiyaha biyaha wax looga qaban karo. Waxaa keliya biyo la'aantan looga bixi karaa ceel riigyo laga qodo magaalada Xudur oo marar badanna la og yahay inay isku dayeen hay'ado deegaanka degan oo la waayay waddan la soo marsiiyo. Magaalada Xudur gudaheeda waxay hadda ka horeeyay qof gaajo uguma dhiman. Hase ahaatee, haddii gargaar bani'aadannimo oo degdeg ah lala soo gaarin, xaaladda way ka sii xumaan kartaa. Fadhigaale oo guri abaaraha oo guridi aradana ku tabeena dheefna ma ku tabna walaan meen jarna aradana dadka aradan rogo muslimiinta ilaas ku dhawaane yaal yaalna li qofa le muddo tado qofa baskeena ilaahay maadle atumadan may fadaane anana anta may kala kulantay anta may ku dhulkulmay to aad muslimiintay seen ma to liin kale ana magahelna dhaba anta nisheenay hoolaga aynu na leedan anni isan anni hoob u nuhdur seena nolol helna gahootan ma hol nolol ka herna ya anta in kooyni boosani jeert waayela ni jeer dhaba anta nisheeni reeta deegaanka hudura ay ma han karoorni reeta anni na noolayo ilaahay ilka ma hadiye gololka ciifadaana ma qabna jirgaanbugiisadaana ma qabna wal un hayna madle anti koynina wal un helni madle walna hanin qaraamime dhabaato todoba abaarood dhabaato ehana qobad maalkii lahayni abaara hangleedi dhabaati hadufaniin golola fadaan hunguruga fadaan dhabaati hadshe faraqam dhabaatadaasan nahayt hungurida ilaa qoboqtaan wal aamal hawaay hoola abaara dhamaayti beer wala ma ninka ban todob abaaradan dadanin dabasaari irsaag ilaahay fuun irsaagan hawaay saas alhambay.